سياسي محمد حسن خير او كتسن حسبي معارض كي وداني ايا سي ادغو غا هليستا ليغا ميليتري اي امارات كدسن اي مغالده بربره هوري دولتي سوماليا مركه انه هين سلغي ميليتري ولا بخي با جلي سي روشكا ولا سي اي امريكان با لسي اي فايدو يمكن نغا سو غلينا وينو غرانينا دسمها دكدن ما انت صدق سنودود اللي بخي دكد كوي وحا دسي عدين سلغي ميليتري سين waxay noodhisayn ciidanka waxaynu ka helay qalab ciidan oo dalka lagu difaacayno ka helay saldhiga military marka la bixinayo madaxweyne Muuse Bihi uu garanaya faa'iidadu leeyahay wax ku bedelinayo maadaama kursiga maanta ku fadhiyo nin military inay yahay ya wixii dalka ugu bedeli lahaa saldhiga military Muuse Bihi taariikhda uu galeysa waana laga rabaa takale dawladu weyn oo layna gaga gaban iyo dawladda la siinaya ma yani dawlad power structure iska ma hayde dawladda power kale ruushkan inagu meereysanay hadii la siiyo ciidanku inoo tabari laha miisaaniyad bin siin laha wax badan bay naga soo gali laakiin imaraadku waa caalam taalit waa ina lamid dhaqaale yar umba haystaan ina dhaaman wax kale ina dhaaman ma jiro saanad military xamar bay siiyeen shalay inuu uul bay siiyeen innaka illa hadda kama hayna saanad military iyo meel ay ku hayaan maynaan arag tikada berbera cidaynu saldhiga siinay waxaynu ku bedelanay uu garanayaa Muuse Bihi kama qarsoona waa sarkaal ciidanka abu ahaa dawladdii Soomaaliya ka tirsanaa imikana waa madaxweyne dalka taariikh madowina uu gasho maaha baal dahaba inuu wax ku qoraabaa looga baahay Muuse Bihi mushaahid kowaan raacsanay waxaanan leeyahay waa in laga helaa waxaad ku bedelanaysa dekadaas saldhig military loogu bixinay siiraan shalay buu haa lama xisaabtamayo uu tagay maanta adaa ka madaxweynaa saldhigiina maanta aduu kugu bilaabmaya taas waa taas ta kale madaxtooyada in meel loo dhisayo maayarkaa sheegay cabdiraxmaan qorta dhaqaalaha halkaa lagu dhisayo sixirbalalka in lagula dagaalamaaba ka wanaagsanayd ta kale waxaan leeyahay maayarku qalabkii dowladda hoose wuxuu raray sheeda iyo daanta adna madaxtooyadii maqaaxida inantaad u raraysa ma laga yaabaa kala qaybin inay ku keento magaalada ma laga yaabaa inay kala qaybin ku keento populationka reer Somaliland oo ay u arkaan si kale annagu reer Hargeysa baa u arkayna in dawladdiiba xagga weyn ku dhigteen in gobollada kalena sidaas si ka daran u arkaan ma laga yaabaa dalku waa kabkab ummada baynu isu keenay qabaail ku heshiisay oo intan yar dhisatay ee nabadgelyada iyo wanaagan iyo maamulka saakaad madaxweynaha ku tahay isatabeen sukeer wax badan in laga ilaaliyaabay u baahayn xilkuna maanta aad ku saarin soo garanaysid daayir riyal maalintu idii ku wareejinay kulmiye wuxuu yiri gacantayda ku burburimaysaa waraaqad wax ku qorta waxa la waxa doontaan ya gacantayda ku burburimayso waxaan leeyahay mudane madaxweyne dalku waa xabad beeda oo intaas oo reer ku heshiyeen hal badnin madaxweynaha baa gacanta loo galiya haday ka dhacdo ay jabto beed ku burburaya beedka intaad gacanta ku hayso hadday ka dhacdo taariikh madow bay ku noqonaysaa iska ilaali waxaan leeyahay ka soo noqo halka haddaad meel u reeyso madaxtooyad xaafadiin hawl waa Suheyb Shafeec iyo Wilmina Shaakar telefishinka star Hargeysa.